صوت هذا سحبتي ذا بري أو سبدي أوحاجير دونا كل ما أذك هريال هذا يوروب هريال كإنجليز كو كله بري كل ما وحي صاحب بدن وإيفرتون إي مانشستر سيتي ليفربول إي بانلي جرمال كو كله كلهم كأوغو أذك أيا كجرا أو لغو كلا ساري دونا عدة هريال كسنة كان أو أقل بندونا باير مونيخ باير ليفركوسن ريال مدريد إي جيرونا إنتر ميلان إي روما وكلمو حيسة بدن أو بري أو سبدي أهد نعدونا كلمو دا سانر وحير فلانقين إنا كو سمييو ساداشين أن كديبتو أذيكا إداواني سيدنا ساداشا هذي كديبو لايك تنوصار نونا شير غري أد بدو ما سنتين هوريالك إنجريسكا بري لابا كلن أيا أغو حيسة بدن labada kulanna labada tiim ee koobaad iyo labaad ku kala jira ayaa ciyaari doona 9 saac ee bar waxa soo gali doonta Manchester City vs Everton City gurigeeda Al-Ittihad ayaa lagu ciyaari doona sida ognahay hoggaankana laba dhibic ayay u soo jirsatay City xidigaheeda dhamaan waa ay u soo wada laabteen kulamadii ugu dambeeyayna guulo waaweyn ayay gaareysay Everton sida 10 dhibic loogu qaaday dhibc badan ayay heshay horyaalka Premier League kulamo badan waa ay badisay kulamo bareejay ayay gashay kulamana waa la garaacay laakiin city oo gurigeeda joogta horyaalka premier league-na waqti ay shaqeysanayso la joogo oo ana ogtahay laba dibic inay u soo jirsatay hoggaanka premier league inay xari karto ma ila eka kulankaas aniga waxaan isleeyahay manchester city ayaa 3 gool iyo 1 ku badin doonta maxaa yeelay abood ahaan aad bay u kala sareeyaan haddana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Al-Ittihad oo Manchester City ay ku ciyaarto sidaas ayaana guusha u siinaya Manchester City anigu aan kuulka aan kala qaad qaadeenin sidoo kale Liverpool iyo Burnley Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa Liverpool kulankii ugu dambeeyay 3 gool ayaa Arsenal ka soo kicisay Liverpool sida ognahay kulankaas xidiga waaweyn ayaa ka maqnaa oo weerarka iyo dhaxda ay ku jiraan laakiin hadii xidigeeda dhaxda waa ay u soo wada laabteen inkastoo wili oo san saalax u soo laabanin Liverpool kama dhigna kulankii ugu dambeeyay hadii 3 laga soo badiyay loogu soo badiyay inay horyaalka Premier League ay ka hartay loolankiisii wili iida dhibco ku hoggaaminaysa horyaalka Premier League wili lagama saarin Liverpool sanadkan tiimanka u tartamaya inay qaadaan loogu cabsida qabo ayay ku jirtaa iyadoo gurigeeda joogta oo 3 gool loogu soo badiyay hoggaanka Premier League-an hoosta laga soo galay oo 2 dhibic loo soo jirsaday aniga ma ila eka Liverpool in Anfield lagu garaaci karo mar kale kulankaasna Liverpool ayaa badin karta ayaan isleeyahay oo ilaa 3 gool ayaan u saadaaliyay Liverpool inay ku badin karto anigoo aan kala qaad qaadeenin aad bad u maasantiin sidoo kale kulanka ugu weyn Jarmalka ayaa dhici doona kulanka ugu weyn kulanka lagu kala saari doono sanadkan cidda la hooyan doonta horyaalka Jarmalka mis Bundesliga maadaama sanadkan oo wacdaro weyn oo dhigaayo Xavi Alonso iyo tiimkiisi Bayer Leverkusen oo hoggaanka laba dhibic ku haysa waxaana ku soo xigta tiimka loogaga bartay sanadihii ugu dambeeyay inay daldalato horyaalka Bundesliga ee Jarmalka ee Bayern Munich oo 17 sano xariirna qaaday sanadkan Xavi Alonso iyo tiimkiisa ay ku dhagan yihiin guriga Xavi Alonso iyo tiimkiisa ayaa lagu ciyaari doonaa lugtan lugtii ka horeysay daroo 2-2 ayay ku kala baxeen iyadoo lagu ciyaaray garoonka Allianz Arena ee ku ciyaarta Bayern Munich habeen dambe yaa guuleysan kara aniga foos ahaan maadaama Bayern Munich ay tahay tiim awood badan ayna xidiga waaweyn ay u ciyaaraan Harry Kane sanadkan oo rabo ayna koobkiisi ugu horeeyay oo tiim oo la qaaday inuu diiwaan gashto Xavi Alonso inkii Arsenal kasoo tagay ii Xhaka naftirkiisa Arsenal in badan oo koob la raadiyay laakiin waa la soo waayay oo Premier League lama soo qaadin sanadkan wuxuu rabaa Tobias Xavi Alonso inuu gacanta u geliyo Bundesliga marka kulankaas aanu niigu dheereenin hadalka aniga kulankaas mar kale daro ayaan u saadaaliyay inay ciyaartaas daro 1-1 mis 2-2 haddii tiim badineysana Bayer Leverkusen la jiraa aniga sanadkan waxba ma kharsanay
شافي ألونسو أيان لربا تيم كإني قادو سنة كان بندسليغا أدينا تهذا كدرسو سيدو كلا ريال مدريد إي جيرونا ريال مدريد لابد بي أيوه جانك إسبين إيكوهاي ساسيدا أغنهاي أنا سنة كان أد بأود بدينهين تيم كلاس هذا علينا إني هريال إسبين إي قادن كرت أيا لو أركا ريال مدريد ما دام برشلونة إي سنة كان كتالو تيم كيرات إي بربرسنيس ريال مدريدنا إي هذا هوس أصير دعسو ريال أو برنابو جوكتا هريال كا ما أم لنا إن جيران إي دبعك خادن كرت ريال مدريد كلن كاسن ريال أيام كسادة لي سدح قولي هل إني كبدين كرتو sidoo kale tiimka hoggaanka u haysta horyaalka talyaaniga inter milan iyo roma ayaa isla ciyaari doona roma oo laga buriyay jose mourinho ayaa wajihi doonta tiimka laga yaabin yahay sanadkan wacdarada weyn dhigaysa ee inter milan iyo wiilkoodii ee ninkii lotano martinez ahaa roma wili iskuma toosna roma awood badan uma jeedno oo inter milan istaajin karta انتر ميلان تيم كيغي جوبنتوس اي كاسو تلابساتي ويغي هادا لا سو دافاي مو املينا اي روما اني هور استاي كارتو ماركا انتر ميلان سنه كان هوريالكا تالياني وخه و اكتاي اني ايدو لا هوين دونتا كولون كاسنا انتر ميلان ايان غوش او سادالينايا عيار 2 اي ابر مس 2 اي حل اي كو دمان كارتو انت انا كو سو تريي ساداشادا ديبو يا لغا بدينا يا سبدين دونا كولومده درو غلي كرا sidoo kale fiidiyowga noo sheer garaya like noo saara sidoo kale inaad follow noo soo dhaadaan hanaga hilmaamina